si fiican ayaa wadaan bay xaqan caawa waxaan uga hambalyeynayaa hodan cabdiyaxda hayde hodan ilaa yaraantii baan meel wax ku soo dabaranay waa qof runtii walaal xataa wax iga dhoobay ii tahay mowt caawana farxaddii wan dee isma baqiyaaskaya caawa dareenkayga runtii iyada oo marba ah aad baan ugu faraxsanay inaan caawa arko asxaabta waxaan halkan uga mahadnaqayaa fanaaniinta ay soo sharfay amar suugaani cabdiraxmaan saalax carab faysal mudiir cali saki fanaaniinta way badnaayeen intayga codmudaartiya imikir midiba caawa ka badnay waxaan walaashay ugu bishaaraynayaa hodan waxaan ku sameeyey laba heesood labada heesoodoo mid waa waayaheegii nolosha iyo dejacaybigii isku guursadayay iyada iyo xaajigeyga waayuhu jacaylka ayaan mid ka sameeyey amar suugaani baa laxa ka saari doonaa musika bushaawi baa tumi doonaa mid kale oo ammaana oo hodan la yidhaahdo oo dheriyada anigu sameeyey laxa kale uu isla qamar suugaani saaray ayaa safaan halaac oo inoo soo wadaa dhowaan dee xambul yaan layahay walaashaynaa
حسني لفت العاشور العاشور وكان كوب غري بقيقا تماني لها تركيقا حسني لفت العاشور